rabaa inaan ku bilaabo qodobka koowaad ee ka soo baxay shirkaas oo ah inay tahay midnimada haweenka Soomaaliyeed muqabil. Waxaan dhiirigelinayaa horumarka shirkan isaga iyo qodobada ka soo baxay. Waxaan laakiin kana codsanayaa haweenkii halkan looga hadlay oo hormuudka ahaa, dhaliyeyna sharafta halkan ka muuqata, inay iyaguna naga aqbalaan in shaqadoodii weli ay qabyo tahay. Si marka loo dhammaystiro shaqadaas qabyada, waxaan soo jeedi lahaa qodobka isaga ah oo ay wasiiraddu ku bilowday in maama Zahra iyo maama Aasho iyo maama Amina iyo Xaliima lafteeda iyo wasiiradda iyo cid walba oo halkan joogto haweenka Soomaaliyeed ka mid ah, in inta aanad bilaabina isla xisaabtanka aad la xisaabtamaysaan madaxda qaranka iyo ragga intooda kale, aad ku bilaabaan horta inaad dhammaystirtaan midnimada haweenka dhexdooda. Waxaan soo jeedinayaa marka aad bilowdaan shaqadaas iyada oo dhammaystirtaan, iyadoo aan aaminsanahay inay idinka wax idinku tali doonto, inaan iyadana diyaar u nahay inaan idinka guddoonno wixii ka soo baxay. Waxaan rajaynayaa marka in hawshaas iyada ah aad naga guddoonteen. Halkan gabdhihii soo istaagay waxay ka hadleen dadaalka ay haweenka Soomaaliyeed bixiyeen. Waa soo dhaweynayaa laga bilaabo sanadku markuu ahaa 1949-kii. Laga soo bilaabo dagaalkii ha noolaato, laga soo bilaabo waqtigii xorriyadda loo dagaalamayay, ayay gabdhaha Soomaaliyeed wuxuu codkoodu ka dheeraa ka ragga. Ayay gabdhaha Soomaaliyeed waxay go'aansadeen inay dalkooda u hiiliyaan ilaa iyo maanta. Oo shirkani uu ugu dambeeyo, ayay gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka shaqaynayaan sidii ay dalkooda ugu hiilin lahaayeen. Waxaan aaminsanahay marka haddii gabdhaha Soomaaliyeed ay midoobaan 100%, inaanay jiri doonin rag hor istaagi kara. Waxaan xasuusanaa waqtii dhalinyaranimadeedina loo kaga sheekeyn jiray, waxaa jiri jirtay boqorad la yidhaahdo Araweelo. Boqoraddaasi waxay aaminsaneed inay jiraan rag Soomaaliyeed oo aan lahayn caqli badan iyo karti. Waxaa kaloo aaminsaneed inay jiraan dumar Soomaaliyeed oo leh karti iyo caqli badan. Ma rabo anigii raggu inaan isku dhacno, laakiin waxaan aaminsanahay haddaad midowdaan inaad ragga ka adkaanaysaan. Waxaan soo jeedinayaa halkan inay nabtahay in hooyo walba oo Soomaaliyeed oo halkan fadhida ay hogaamiye tahay. Waxaan aaminsanahay in qof waliba oo hooyo ah, inta aanay shaqada kale bulshada iyo qaranku u haysa bilaabin ka hor, inay soo gudatay waajib qaran. Wiil walba oo Soomaaliyeed oo meel ka shaqeeya ama metela dadka Soomaaliyeed oo aan anigu ugu horeeyo, waxaa ku soo dhibtoota hooyo, weliba kuwa qaarkood oo aan anigu ka mid ahay oo aabbayaashood waayey iyagoo sanad jira, waxaa loo aaneeyaa keliya inay halkan soo gaarsiiyeen hooyadood. Marka haddii anigu aan aqbalay, Allah u naxariistee aabbahay inuu geeriyooday anigoo sanad jira,
هويدينا ايغو سو داداشاي ويل ولبا او سومااليد او هلكان فديا ما يداوانايانا اي هويه سومااليد ديغيدو سو بخساي معنيهدو waxay tahay lays kuma haysto hoggaamiyeyaal inay yihiin waxa lays ku haysta aqoontooda hoggaamiyeed sidee ay u isticmaali doonaan xaqeeyay ka bilaabay waxa kala rabaa bulshada Soomaaliyeed maanta inaan xusuusiyo hadii boqolkiiba konton ugu yaraan shacabka Soomaaliyeed ay yihiin gabdho Soomaaliyeed aan rabnaa inaan dunida la tartano macquul miyey tahay inaan dunida kula tartano in ka yar boqolkiiba konton waxaan galan rabaa inaan idin xusuusiyo dal walba oo dunida ah oo ah kuwa dunida ugu horumarsan waa kuwa gabdhahooda siiyay fursada laga bilaabo dalka Norway ilaa New Zealand oo madaxdoodu ay haween yihiin ma aha in fursadaha ay heleen ay raggii meelahaas joogay intay soo istaageen ay yiraahdeen fursadahan idin siinayna waxay ku timid inay iyagu midoobeen inay u dagaalameen xuquuqdooda inay yiraahdeen ma aqbalayno in qaybteenna nala ka haysto maanta inaad halkan isugu timaadeen halkanna aad soo gaarsiiseen waa aqbalaynaa waana ila quman tahay waxaa igala sii quman laakiin inaadan halkan ku joojina waxaa igala sii quman in Norway iyo New Zealand iyo Sweden iyo Denmark aad dhaaftaan haddii ilaahay ilaah waxaad haysataan fursado aad u waaweyn oo halkan sheekhu uu ka sheegay dadka Soomaaliyeed inkastoo aad aaminsantihiin in dhibaato ay jirto dalkeenna waxa ugu qiimaha badan waa dumarka Soomaaliyeed wax walba oo wanaagsan waxaa lagu qiimeeyaa dumarka Soomaaliyeed dalkeenna labada shay oo ugu waaweyn oo laga hadlo oo annagana midaysa oo ka turjunta midnimada Soomaaliyeed waa dhulka iyo afka Soomaaliyeed labadana waxaa la yiraahdaa dhulka iyo afka hooyo marka haddii aan aqbalnay dhulka hooyo iyo afka hooyo haddii aan aqbalnay hoggaamiyenimada hooyadu ay leedahay waa inaan aqbalnaa Soomaa inay haweenku yihiin odabdhaxaad waa inaan aqbalnaa inay yihiin lafdhabar waa inaan aqbalnaa inay yihiin halbowlaha ummadda Soomaaliyeed mar walba oo dagaal la galo waxaa la yiraahdaa waa in laga taxadiraa dadka berimogoydada ah ummadda u dhaxaysa culimada iyo aqoonyahanada iyo haweenka way ahayd macnaha aad sheegteen oo ahaa inaad halkan ka ahaataan beesha lixaad sababtoo ah idinku beelba ma lihidina oo waxaad tihiin dumar Soomaaliyeed oo qabiil la idin astayn kara ma jirto muhiimadda marka waxa ay tahay waa maxay dhibaatada ugu weyn oo dalka hortaagan maxaadse idinku ka tari kartaan dhibaatada ugu weyn oo haysata dalka waxay tahay haddii culummadii ay kala aragti duwan tahay oo dhalinyaradii ay kala aragti duwan tahay oo siyaasiyiintii aad ogtihiin siday u kala aragti duwan yihiin oo ganacsatadii ay sidaas tahay hal meel baa lagu fakan jiray oo ay midnimadu weligeed ku dambaysay meeshaasna waxay ahayd beeshii la yiri waa beesha lixaad haddii marka aad rabtaan sida aad caruurtiinna wax u bari jirteen inaad Soomaaliya oo dhan wax u bartaan waxaa muhiima idinku inaad midnimada ka shaqaysaan waxaan rabnaa inaad tiraahdaan eega sida ay dumarka Soomaaliyeed u midaysan yihiin ragga iyo ganacsatada iyo dhallinyarada iyo siyaasiyiintu maxaad innaga inoogu dayan la'dihiin haddii idinka marka daldaloola yar laydinka helo waxaa la leeyahay oo idinkuba annaga naga tirsantihiin wax isbedela ma jiraan
ما دام مركا من نمدو إحيوكتا هاي كالتقونا وهوقي هاي هاوينك صوماليادنا إحيوكنا أبيهين كنبران بران وين أتكشى غيسان من نمدى يسو تقى هدي لا إله وحاك كلان ربا إن أنكه الله اسبدلك يوام محاي اسبدلك عن ربنا انت أنا المركة كاد لين اسبدلك نين اللي يرادو هتراوي إلا يهبرك يا او قبلها صوماليا دا الجال ayaa yiri marka aad nin himilada hilin toosan mariyo hil markii la gaadaba ku labaad hilaadsho haga maatidiiso la higsada nashaaba marka waxa uu yiri hadraawe isagoo hadlaya marka aad nin hoog iyo ka hortaga dagaalko garta hubin yaqaano xaqa hoos u eego halistii colaadaha dadka hore baqtiyo ku hagoogta dhiiggo dadka kala hagaajo kala haga dhashaaba macnaheedu marka waxay tahay waxaan rabnaa inaan ka hadalno isbeddel waa wixii halkan aad ka hadlayseen si marka isbeddel waara dalkeenna looga helo keliya waxaan rabaa hal mid inaan idin xasuusiyo meel walba oo taariikhda dunida dib u raacdo keliya waxaa dhabooba isbeddelka ay hogaamiyaan ama ay raalli ka yihiin dumar marka maadaama shiikhu markuu halkan joogay uu noo sheegay madaxdana idinkaa dhalay ama idinkii idin qabaan kuwa xabad daridaa in idinka hooyo u ah kuwa ka soo horjeeday isbeddelkana idinka idinla dhasheen ama hooyo u ah ama walaalo idin leeyihiin macnaheedu waxa ay tahay awoodii oo dhan idinkay gacanta idin kugu jirtaa su-aashu marka waxay tahay maxaa rabtaan inaad ka samaysaan waa inaad horta fahamtaan dalka waxaa ku socda isbeddel weyn su-aalaha aan rabo marka inaad ka munaaqashootaan waxay tahay waxaa socda isbeddel dhaqaale oo sanad gudahood waxaan rajaynaynaa qaybtii ugu horreysa deyn cafiska dalku inuu soo gaaro marka bangiga adduunka iyo hadda lacagta adduunka ay deynta ka cafiso soomaaliya bilowga sanadka soo socda haddii ilaahay yidhaahdo waxaa furmaysaa in cid walba oo rabtay inay dalka maal gashato awalna ka baqaysay inay xakameeyaan shuruudihii dunida ay ku maalgashan lahayd markay u fududaato oo balaayiin dollar ay dalka timaado weel noocee ah ayay rabaan haweenka soomaaliyeed inay u haystaan macnaheedu waxay tahay halbeegyada aan la leenahay wasaaradaha wasaaradda haweenka oo deeqa hogaamiso halbeegyada mid ka mid ah waxa uu yahay deeqbixiyaasha inaan ku amarno in dhaqaale loo qoondeeyey haweenka soomaaliyeed oo ay ku ganacsadaan loo sameeyo halbeegaasi macnihiisu waxa uu yahay dowladaha jecel haweenka sida dowladda sweden oon aaminsanahay inay maqlayso iyo kuwa kale inay malaayiin dollar oo gaar ah meel u dhigaan gabdhaha soomaaliyeed si aad u heshaan dhaqaale mustaqbalka idiin ogolaada miis walba inaad soo fariisan kartaan isbeddelka dalka ku socda waxaa ka mid ah in dastuurka la dhammaystiro in dastuurka la dhammaystiro waxay ka macno tahay in laga heshiiyo awood qaybsiga in laga heshiiyo kheyraad qaybsiga in laga heshiiyo dowlad noocee ah ayuu dalku yeelanayaa in laga heshiiyo doorasho noocee ah ayuu dalku galayaa in laga heshiiyo xisbisiyo siyaasadeed oo noocee ah ayuu dalku yeelan doonaa in laga heshiiyo maqaam noocee ah ayay magaalada muqdisho yeelan doontaa in laga heshiiyo miisaaniyad noocee ah dhaqaale ahaan ayuu dalku yeelan doonaa
هدي إذن كو ودجرة أو ملك سو ودجرة أنا أنت تسوفر إستان ميس أتو حسابتان تان آدنو ديار جروبين وحنك بقايا إنا ترادان دوري لباتن كي بقول كي ونالسيا نوو فلانانس كي إيمان سوك سيانا إتاسي إذن كو قد المركة حتى كشقايا من نبدينا وقادنا وقت إذن مهرم ما علمت إذن كاتك تار وحي وحيالي سا مستقبل كينا إسبدل كدالكو وقلايا وحاكم دا دولد وحي بلاوضي إنا أذيقية بلشب حسو أما إسبتالو أما إسكولو أما جيدد إنا يدستا أما إنا يشاق عبوطو وإنا أبتهين أذيقية نوعيها أيا أربتين عرورتين سكولا نوعيها أيا أربتين عرورتين إسبتالو نوعيها أيا أربتين عرورتين إيهويو يمكن وحاوبهنتين إنا كيف قادتان ضد ذلك كسر سيدو كلا وحكوا سعداء ذلك يسبدل بلارن وأمنه وعيدن كديبلو ترناي ولا نمايستري ديبلو قري دونه ديبلو قلبين دونه ديبلو تبابري دونه ديبلي سو كيري دونه سأل شو حيت هاي وأنا كأرجنا قبله سومالية ولا ديرا وبروح دبنا إذا ماذا إني كجيران ماذا إذا ماذا تطبل كنا يدفيهم وحنا رواه مركا إنا إنا حسوسيو ما دام أتهين عطكي أقول ديرا بالشدة عطكي لما غلي لها عطكي حمبار سنا هدف كفوق هميلا دفوق إيا داقن كي سوماليا وحنا مرر والبا إلا ونا دالك أن كنا الله دالكو إياه وحن لونا دلكنا شرفتي سي خيرات كيسة وحن لونا فرصة دلكنا أولي هاي وحنكم مشغول سنا أما إسكم مشغول نا دون ذا أنت هذا كلو حياة وعن رأى مركز رجع سومالية إن هذا حسوس سال أنت إني جلاس كشرات كسر دقتي قبل دهني في عناد أو جرارتي ولا دي جري الله هون حريستة ذهب برسل oo tiri dunida oo dhan adduunka dalkeena u wanaagsan xoolaha ku dangiiga dahabka iska buuxa baasiinka durduraya lacagta iska daatay dalka aanu shaqeyno danta aanu dhaqaaqne rago dacwad miyaad ka qabtaa intaas u sheegay ragga Soomaaliyeed waxaan rabaa سرانه هدي كوارتو هدي سلع يا دبجارو سمانتد يا حمانتد بالصومالي بعسكر وعلى امر كاين هذين شوغو وعلى ربا انا هذين شوغو كوني سيال بقول يا فرتني سيال في قبلها صوماليات انت استاغين اي وحي يرادين قميسي قوة بحر بهلنا حرر هذا اللوم وقلاله وعن ربا إن الهرمود كان نغطان إريادة سوى سعودة قبيا لدوا بهلها وقلالنا حرر صوماليا مصغماسو قوا بهلها وقلالنا حررنا بنتوا بهلها وقلالنا حررنا كالقرب قبنانتوا بهلها وقلالنا حررنا دولت المدن استعي وبهله هو قلادنا حردنا بهل حردنا اللوم قلادو قبلها الحرد إلى لين جري بهلا ذكي إلى لين حردنا وما تدري